وحنو تشوغنا قعر هوريد وحنو سمين نيمانتا فاملي فندي أنا هره هرقيس اللوغة سمين قعر هوريد يو حسكت كاشا داي ماما چانو آد ياد وحنو قوم هاد نقيا والدين تي سيدا قروح دا بدن وقا سوا قيب كشي سيدا في عان نولش قيسي ايان آد ياد مركو هره قوم هاد نقيا ما أنت واحد نصبينا واحد فرحد فربطن له قاعد بالو يمي واحد نصبينا عيارك للدوان واحد نبيحنا هدية دو ما أنت وادو مريع هروب والله فرحي مركا قاعد ياد واحد نقوم هاد نقيا تتكسي دو ناكسان وقصو قيب قلي او ان ليه قاعد ياد دو مهد سنتهين سيداس ويفي عانت هاي بشي بمر ما أنت وانا لقا عد صدي وقاعد بالو شعلا دو وحيان نصبينا مركا واحد نلقا عد صدي بشي بمر إن شاء الله inaan u sameeyno waxaan oo kale marka waan insha Allah waan balan qaadi doonaa inaan bishiiba mar u sameeyn doono xafladan oo kale maanta aan sameeyney ee fandeyga ahayd maanta jimca waxaan ku soganahay xarunta lagu ciyaarsiyo xaruraha ee caasimada Hargeysa ee Gucarreed oo aan maanta keenay qaar ka mid ah carurti ku jirtay xarunta goobaha Hargeysa waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mulkiilaha Gucarreed oo xarunta goobaha Hargeysa mar walba garab taagan ugona deeqa maalmaha ciidaha iyo maalmaha jimcaha inay free ku siiso carruurta inay ku ciyaaraan Gucarreed aad iyo aad bay mahadsantahay Nuura Xuseen Dhalaax sida fiican ay ugu taakulayso carruurta ku jirta xarunta goobaha Hargeysa maaha markii koowaad iyo markii labaad ee aan nimaadno halkan aanu keenno carruurta ku jirta xarunta goobaha Hargeysa anagu ama machana team iyo Gucarreed oo iskaashatay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu soo diyaarno barnaamij noocan oo kale ah barnaamijku waxa ugu talagalnay ubadku inay wax ka faa'iidaan maadaama ubadkeenu inta badan ay ku mashquulaan technology-ga inay jiraan waxyaalo kale lagu ciyaari karo sida tusaale ahaan oo kale xarika bood ina jawaan lagu boodboodo in kubada loo sameeyo carruurta ay helaan waxyaalo kale oo maskaxda u furi kara oo jir ahaanna u dhisi kara oo ku madadaaloon karaan inta badan ubadkeena dambe waxaad moodaan inay aamineen uun anba ay yacni u fahmeen uun ciyaartu inay tahay geemka ku dhex jira moobilka marka maanta waxaan doonayaa barno ciyaaraheenii hore ay dadkii hore ku ciyaari jireen iyo ciyaaraha imika farqiga u dhexeeya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan aadka u quruxda badan ay noo soo diyaariyeen Mama Chana team iyo Gucarreed runtii waa barnaamijkan aad iyo aad uga helnay haddaanu nahay waalidka caruurtoodu maanta halkan ku ciyaarayeen waxaan aad iyo gaar ahaanba u hambalyeynayaa Mama Chana team oo ah hablo yaryar oo dhalinyaro ah maasha Allah oo fikrad aad u fiican mar walba noo soo kordhiya haddaanu nahay waalidka u baahan barnaamijyada noocan oo kale aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay nooca barnaamijyada noocaas noo soo badiya bisha tobnaad sideedeedii ayaa waxaan maasha Allah tabaarakallah farxad ku wada qaatay goobtan playground-ka Gucarreed maxay ahayd dhammaan hooyooyinkii ka soo qayb galay iyo caruurtii oo runtii marka dhinac kasta eegto aad arkaysay caruur Soomaali garaynaysa waxaan aad ugu faraxsanahay inay soo qaban qaabiyeen Gucarreed iyo timka aan ka mid ahay Mama Chana oo maxay ahayd aanu markastana jecel nahay inaanu ka farxino ubadka iyo maxay ahayd waalidkaba haddii aabba noqday haddii hooyooyin noqdaanba halkan waxaa lagu ciyaaray ciyaaro kala duwan ay ka mid yihiin ciyaaraha dhaqanka xarigjiidkii jawaankii lagu ordayay iyadoo hadiyada la gubadoonsiinay ubadka raatan oo kale waxay faa'iido ugu tahay ubadka inay socially isdhexgalaan inay waqti ka mashquulaan bal guryahan lagu hayo waxaan u mahadnaqaynaa madashan quruxda badan leh oo ay noo soo agaasmeen Mama Chana iyo Gucarreed team oo runtii muujiyey inay caruurteena tusaan maalmo farxad leh oo ay qaataan ciyaaraha noocan oo kale ah ciyaarihii lagu soo bandhigay oo caruurtu aad uga heleen dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsan tihiin Mama Chana team iyo Gucarreed waalidka ka soo qayb galay ubadkooda soo huray waqtiga soo geliyay barnaamijkana aad baan ugu mahadcelinaynaa.